waxaan ku bilaabaynaa Saudi Arabia. Ugu dambeyn waxa ay qirtay in wariyihii maqnaa Jamal Khashoggi la dilay. Boqorka dalka Saudiga Salman iyo Amiirka dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salman ayaa u tacsiyeeyay wiil u dhalay wariye Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Saudiga Cadil Al-Jubeirna waxa uu sheegay in waddankiisa uu ku raajoogo in uu helo dhammaan caddeymaha, waxaana uu yiri shakhsiyaadka sameeyay falkan waxa ay ku kaceen, buu yiri, ficil ka baxsan awooddooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ficilku uu ahaa khalad weyn oo uu yiri wuxuu ahaa khaladku mid sii labalaamay markii ay isku dayeen, buu yiri, in ay daboolaan oo ay qariyaan dilkiisa. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa saxeexay warqad wadajir ah oo ay caddeymo kaga dalbanayaan waddanka Sacuudi Carabiya. Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in Jarmalku uu joojin doono hubka uu u dhoofin jiray Riyaad. Waxaa jira baahi degdeg ah oo loo qabo in la caddeeyo waxa dhacay. Aad ayaa weli looga fog yahay inay waxa kala caddaadaan si loola xisaabtamo ciddii falkan ka dambeysay. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa dhowr jeer beddeshay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi. Markii ugu horreysay waxay sheegtay in wariye Khashoggi uu si nabadgelya uga baxay qunsuliyadda, iyadoo markaasi la helay muuqaallo caddaynaya markii uu galay qunsuliyadda oo sawiradaasi ay muujinayaan. Hase yeeshee, barayaasha Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen caddeymo qeexaya in wariyaha qunsuliyadda dhexdeeda ay ku dileen koox si gaara u tababaran. Intaasi kadibna waxa dowladda Sacuudigu ay beddeshay mowqifkeedii, waxaana ay sheegtay in Mr. Khashoggi uu ku dhintay dagaal gacmaha la iskula tagay. Iminkana waxay qirteenba in la dilay. Saraakiisha Sacuudiga ayaa ku adkaysanaya inaysan ogeyn meesha uu ku dambeeyey meydka wariyaha iyo in dilkiisu aanu dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salman aanu warka haynin. Haddaba dhinaca waddanka Turkiga, haddii aynu eegno, madaxweyne Erdogan ayaa wacad ku maray in xog faahfaahsan uu markaasi bixin doono maalinta talaadada ah ee berito ah. Waxaanu raadinaynaa cadaalad. Dhacdadanna gebi ahaanba bannaanka ayaanu soo dhigi doonaa. Maxaa keenay in 15 qof yimaadaan Istanbul? Waa maxay sababta 18 qof loo xidhay? Arrintani waa in si faahfaahsan loo sharaxo. Haddaba waa kan wariyaha BBC da Bariga Dhexe Martin Patience oo isna ka faalloonaya. Waxaanu ku arkayna Turkiga waa nooc laba siyaabood loo dhigi karo. Tan koowaad oo ah wararka ay saxaafadda Turkigu isla dhex marayso, iyo tan labaad oo ah jawaabaha rasmiga ah ee dowladda ka soo baxaya. Madaxweyne Erdogan oo ah nin lagu yaqaano inuu khudbado waaweyn bixiyo siba arrimaha noocan oo kale ah, ha yeeshee aan wax badan ka hadal arrintan, inkastuu sheegay inay taasi isbedelayso ee berito uu salaasaa oo uu sheegay inuu soo bandhigi doono runta oo qaawan. Waxaa muuqata inaanu Erdogan albaabada ka xilin suurtagalnimada in meel dhexe in laysugu yimaado.